ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa shaaciyay in magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu qaban doono shir weynaha xubnaha xiriirka ee qabsoomi doona sanadka soo socda. Ururka FIFA ayaa shaaciyay in shirkan ay yeelanayaan xubnaha ku jira ururkaasi waa kii 7-aad lagu qabanayo Addis Ababa, iyadoo sanadkii hore lagu qabtay magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Agaasimaha ururka FIFA oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shir weynaha soo socda ay yeelan doonaan xubnaha ku jira ururkaasi uu ka dhici doono magaalada Addis Ababa, gaar ahaan lagu qaban doono xarunta midowga Afrika. Shirkii Paris ee 7-aadkan ka dhacay ayaa waxaa dib loogu doortay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA Gianni Infantino oo aanay cidina la tartamin, kaasoo xilka hayn doona ilaa 2023. Waxaa kaloo shirka lagu ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay ku jirto $810 million oo dollar oo maalgelin kubadda cagta oo ay FIFA ku samayn doonto. Qodobka 3-aad ee kasoo baxay ayaa waxa uu ahaa in shir weynaha 7-aad ee FIFA ee ku muddeysan bisha 5-aad 2023 lagu qaban doono caasimadda dalka Itoobiya.